nabadayda abadeed waxaad ku soo dhawaateen barnaamij aan ku eegi doono muuqaalka guud ee caasimada Hargeysa, taas aan ku milicsan doono inta barnaamijku noo socdo meelaha jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadeeda Hargeysa ugu caansan sida airportka oo ah meesha gegea ku yaala caasimada Hargeysa, magaalada ugu weyn jamhuuriyadda Soomaaliland uguna quruxda badan oo la yidhaahdo Kigali International Airport, iyo sida Saacadeddin Furniture oo ah meelaha aada wada garaysa lagu iibiyo qalabka guryaha sida fadhiga iyo hurdada, iyo Barwaaqo Fun City oo ah meelaha carruurtu ku ciyaaraan, iyo sida Khayriyada oo ah meelaha goobaha taariikhdiga Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland ugu weyn. Bal aynu ku wada nasanno muuqaalka guud ee caasimada Hargeysa. Shirabaad u joogto, shaqinaysa socodko,
sanadadii dambeysay lagu soo kordhiyey siman sanadka 2015-kii taasoo ay tahay goob ay carruurtu ku ciyaaraan aadna u xiiseeyaan taasi ku taalo xaafadda jigjiga yar ama degmada ibraahim koodbuur amba galbeedka caasimada harkiisa taasi u dhowdahay sacaadiin furniture barwaaqo fan city oo ah meelaha ugu quruxda badan ay carruurtu jecel yihiin taasi ku ciyaaraan maalmaha fasaxa ama maalmaha munaasabadaha Igaal International Airport waa airportka gigiga ugu quruxda badan jamhuuriyadda Soomaaliland aan buugu caalamiyan gigigan oo ah gigigu yeela caasimadda Hargeysa taasoo sanadadii dambeysay waliba intuu hayay dawladda xisbiga kulmiye waqtigii siiraanyo oo ka qabtay horumar aad u weyn taasoo kordhiyay adeegyo badan kuwii horusi jirayna si ballaariyay taasoo ka mid ah terminalka sida qolka nasashada runweyga iyo meelo badan bal imika aan eegno muuqaalka runweyga ama qaab dhismeedka Egal International Airport Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawada yaa imkana waxaan weeyay doonaa muuqaalka aad ugu quruxda badan ee Egal International Airport ee magaalada Somaliland marhaba
shinkiisi dhamaado